madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa daah furay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka kaas oo dowladdu ay sheegtay inuu saldhig u yahay geedi socodka shacabka iyo dowladda soomaaliya ay ku xaqiijinayaan himilooyinkooda qaran munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed finish wasiiro qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka madaxweynaha soomaaliya oo mid u dul istaagay tiirarka afarta ah ee uu ku salaysan yahay qorshaha qaran oo kala ah amniga iyo siyaasadda kobcinta dhaqaalaha deegaanka iyo horumarinta bulshada ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay awood buuxda u leedahay inay ka midho dhaliso higsiga qaran ee soomaaliya ay doonayso inay gaadho madaxweynaha ayaa tilmaamay in qorshahan qaran uu caalamka u muujinayo sida shacabka soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay la jaanqaadaan dhiggooda caalamka ee horumarka ku tallaabsaday dowladdiisuna ay xoogga saarayso hirgelinta cadaaladda iyo sinnaanta bulshada sarraynta sharciga hufnaanta iyo maamul wanaagga allah mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaanno inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho shan sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii sebteembar sanadkan shan sano ee soo socota hadduu ilaah yidhaahdo waxaa laga maarmaan ah inaan u babacdhigno dhibaatooyin soona noqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oo na dhaawacay sida fataadaha abaaraha annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka soomaaliyeed annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha taya dhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa soomaaliya dibadda uga yimaada waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in arrimaha ugu waaweyn ee qorshahani uu diiradda saarayo ay ka mid tahay yaraynta saboolnimada dib u habaynta kaabayaasha dhaqaalaha tayeynta hay-adaha dowliga ah hirgelinta nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay xoojinta sharciga garsoorka iyo xaqiijinta amniga dalka Khalid Mahad Aleli, wararka telefishanka Sahan.